hadba halka uga jeedinaya ee Soomaali codkooda mar walba weeno ku faana qof walba anaga ee wax noo ah ee masuul barnaamijka yar ma bulshada qayb ka tahay ee ku soo dhawaa marka hore Kalsan TV ee waddu waa isugu fiisal oo aad ku salaamay adiga iyo bahda Kalsan TV ee kelmad kuna hoosha aad u heysan ummada Soomaaliyeed khaasatan adiga oo aqoon dheer aan ku leeyahay adiga oo aan ku leeyahay inaad media ku jirto wax badan oo si stock madanahay TV waxa maana ogna kanaal ayaa wada jirtay soo bilaabay anoo intaan ka yaraan ka xusuustaa ku dhawaa jiray sharaf ay ii taawn in aan ku jiro meeshan ay soo booqtay tan kale horta magacayga waa Mansuur Jaamac waxaan deganahay Stockholm waxaan hadaan sabro Soomaalida waxaan ka mid ahaa dad waxaan ka mid ahaa dadkii u sharxnaa labada mas-uuliyiinta intay doorashooyinka Stockholm anigu matalay xisbiga Liberal Party waxaan u tartamay gobolka Stockholm runtii dad badan oo nagu badiyay Soomaali ayaa codkooda aad ii siiyey waxaan filaynay marka waxaan rabnaa halka ugu mahadcelintii oo cunaysay iyo inta kaleba Soomaalida haddaan ka gudba arrintaas anigu waxaan joogaa Sponga Tenista Soomaalida inta karankeenu waa sameynaa inkastoo marka dood isbeeda laga doonayay oo wixii isku saabsanay Soomaaliya kaliya aan matalno meena xaafad oo dhan dad gooni aan ugu mas-uulin laakiin dadka Soomaalidu markaas go'aamanaan ayna Soomaalidu way ibsanayaan ama uma fiicno inta badan maadaama Soomaalidu mutan waxa isku daynaa inaan ka soo fiirsano go'aankaas wixii Soomaalidu ku daraasan yahay inta badan ka hadlo walla ururka Soomaali stakeholder waalidiinta aad ugu mahadcelinaya oo mar walba u taagan inay taqaanaan dhalinyaradu ku wacyigeliyaan waxyaabahaas ayagu sharar qabto nagu casuumo marka ururkaas horta aad u mahadcelin marka waxaan dhihi lahaa hurdada laga kaco oo waxaan aan ku mashquulayna in iska daa oo lagu mashquulo ilmaha bas waddankeenni bay-adaha ku noolan way ka duwan qoomihii waxaa waaye family qaraaba cunta iyo tarbiyanaya halka lakaataadi ilmaha udiyacati udiyacinka Mansuur Jaamac